بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. waxaan rabnaa maanta inaan shirkan jaraa'id uga hadlo arimihii cusub ugu dambeeyay ee ka soo kordhay guud ahaan dalka, gaar ahaan arimihii ka soo kordhay dib u xoreynta deegaanada nimanka argagixisada ah ay haystaan. waxaan rabaa marka koobaad inaan hanbaliyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iskaashanaya ee mar walba dagaalka iyo halganka iyo dib u xoreynta ugu jiraahay inay dalka ka sifeeyaan nimanka argagixisada iyo khawaarijta ah. runtii muddooyinka la soo dhaafay howlo iyo dadaal aad u waaweyn ay ciidamada gaareen iyo dawladda Soomaaliyeed guud ahaan. waxaan leeyahay ciidamada hambalyo. sidoo kale waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo dadaal badan ku bixiyay arintaas ayada ah. markii la doortay ilaa haddana focuskiisa ka dhigay sidii waddanka Soomaaliya guud ahaan uu nabad ku noqon lahaa, nimanka argagixisada ahna looga xoreyn lahaa. dhulalkaas ay muddada dheer ay ragaadiyeen waddankana amni iyo xasilooni lagu soo rogi lahaa. sida aan la soconno dagaal sidiisaba waa sijaal, macnaha guul darro ayuu leeyahay. wuxuu kaloo leeyahay mararka qaar in la turunturoodo waa shay dabiici ah, meel aysan adduunka ka dhicinna ma jirto. haddaan nahay markaa shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka eliidka ah iyo dadkeena waxgaradka ah, waxaa dhammaanteen nalaga rabaa xaalad kastaba, maadaama waddanka uu xaalad dagaal iyo duruuf dagaal ugu jiro, xaalad kastaba inaan ciidanka iyo hamigooda iyo qalbigooda sidii aan ku kabi lahayn ama aan ku dhisi lahayn keliya aan u howlgalno. waxaana laga rabaa in garab istaagga ciidanka iyo dhiirigelintooda iyo hami kor u qaadidooda mar walba inaan ka wada shaqeyno, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta oo waddankan xilalka waaweyn ka soo qabtay iyo mas'uuliyadaha waaweyn, amaba haddaba dan iyo kale iyo rajo inay dalkan usii shaqeeyaan ama usii adeegaan rajo kale. maxaa yeelay dalku waa dalkii aan u dhalanay, waa dalkii aan ka dhalanay, waa dadkuna waa dadkanagii. nimanka arxanlaawayaasha ah oo cid maanta ay u naxariisanayaan aysan jirin. hadduu yahay qof beri oo maaragtay rayid ah, hadduu yahay qof dawlad ka shaqeeya, hadduu yahay qof mas'uul ah, qof ay u naxariisanayaan aysan jirin, qof hore ugu soo naxariisteen aysan jirin. waxay ahayd kulligeen dhammaanteen ama waajib nagu ah inaan meel uga soo wada horjeesano, hal mar anagoo midaysanay aan gacanta wada saarno. runtii waxaan aad uga xumahay in la dagaalanka argagixisada iyo halganka ay ku jiraan maaragtay dawladda Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ayadoo duruuftan iyo xaaladan ay jirto. dad qaar ay siyaasadeeyaan, dadka qaar ay dano iyo masaalix siyaasadeed ay ka dhex raadiyaan. arintaas ayada ah waxaan u arkaa runtii arin damiirka iyo dadnimada aan ku fiicnayn. waxaa fiican in la kala saaro wixii siyaasada iyo wixii jiritaan in la kala saaro. waxaan u haystaa dagaalanka nimanka nabadiidka ah oo 12 sano la soo dhaafay ragaadiyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabadan u diiday. la dagaalankoodu inuu yahay arin jiritaan oo haysta, uma haysto arin siyaasadeed, uma haysto arin qof u gaar ah, uma haysto arin xataa rejiim iyo maamul markaa joogahay u gaar ah, uma haysto. waxaan u haystaa inay tahay arin jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed dalka ku haysa inay tahay u arkaa taa. marka haday sidaas tahay day marna malayn maayo inay macquul tahay in laga dhaxraadiyo fursado iyo dana siyaasadeed in laga dhaxraadiyo, marna malayn maayo inay sax tahay. dadka noocaas marka runtii waxaan leeyahay ilaahay ka soo ururiyo arinta ayada ah. waa arin runtii hadii jirto fadeexa ah. waxaan ognahay xaqiiqatan ama run ahaantii wixii ka dhacay hadda midna Coosweyne, dhacdooyin badan oo la mid ahaa horan u dhacay dhicina doona, laakiin waa la siyaasadii. waxaa muuqata in propaganda aad u weyn oo maaragtay ciidanka lagu niyajibinayo ay maaragtay meelo kala duwan ay ka socdeen ama ay ka yimaadeen. arinta ayada ah aniga waxaan leeyahay in arinaan habboonayn, damiirka u habboonayn, dadnimada u habboonayn, diinta iyo maaragtay qiyamka akhlaaqiga intaba aan u habboonayn. inaan kala saarno la rabaa mar walba dadka maslaxada guud ee ummadda iyo jiritaanka ummadda iyo wixii masaalix gaar ah oo uu qof leeyahay ama koox ay leedahay oo siyaasadda lagu hartamayo. siyaasadda waa lagu hartami karaa, waana shay maaragtay sax ah, laakiin siyaasadii jiritaanka inaan kala saarno ayaa haboon. mar labaad runtii waa u hambaleynayaa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed waa u hambalyeynaya in alle intii qayb weyn ka qaadatay waxaan aaminsanahay in laga guuleysanayo lagana guuleysan doono insha Allah ta'ala waxaan idin leeyahay hore u socda dadkiina iyo shacabkiina oo idil garab taagan yihiin guushuna waa soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.